aniga xamaasada ay heeso hadda xoga xamaasad way heestaa laakiin labadiin way isla jirtiin waan dheelaysiin mugido inaan raaneysiin anaa idinka u yaqay diyaar waaye war waxaan wacad yimido waa badi karna waan noola badi karaa laakiin isku day inaa baashaashiibantisday waan oga ciilaa ku hayno inaa raysid ayaa rabtaa adiga maya maya aniga isku yimid ayaa taa hadda badisiin iyo taalniila badiiba laakiin isku day inaa guulaysataan mana doonayo culays inaan idin saaro walaal okay baashaal wacan way hadastan waa si xaroonina inaad dahna maaya waan bixinaa okay hadaba hadda saastaa dhammaantiin khayr inay rajina ku dhacmar sidoo kale ku dhac oo ma salaam sidoo kale khayr ku rajina bixi inay bixi waa beedi raa dhammaantiin baashaala ay saa saada ah saa saada saa saada kala di abay khawad ka maana soo saada inta oo saata ka hal yaa hasbe hena no shaki yaa rabka ma galin soo saada ya qasaa qaf saa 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 Gel şöyle geçelim. Meşe mi hikası dönen la vada sahir? Ayı gı haberaşıda lele gari mugi du tırtaka etki rebdu malani. Or tırtın iyi haberaşı maha ukala sahri sah. Ani vahev ila ahed la vada bi illa gari o. Vahed dönen ha adan kuri tıka maskeh dika gelin tırtın kafirsu. Oraya olcan ujiwen. So hadal gibi. Haqal dınna. Anku arkabu wa barrasan tahile. waa faraxsanahay aad iyo aad u faraxsanahay waliba waa boodbooda ma ii jeedinaya annaga meeshan waxaanu imaanay walaashay saaxiibada oo guuldareysanay maartina aan fiirsanano waa ku raaxaysanaa guuldaradooda markaas annaga dabaaldegaana sugay waa dabaaldegaynaa bas yaa akhi dadka hadalka umudul qaadan kara xagga nageyna maskaxda naga cunayna ard hal carar arada amir oo ku bariya meesha dhibaatada ka dam fiicnay لكن أعرف أنك تانوا جانس كان نمبر من إنه إيجا فكتاني. ولي مو بلابن أديك ما حكود عارفين مالان ترتيب. دمان داود يا شهود أنا جلس وعد وحنو شيء جينا. دمان دت كنا تعاون عي وحن كسر دوينينا سكول كإن أي كسر دوادن ولي بوحياه وبدن أيام كسر ترنا أنا جا وحي روان ديار أيا أولنا هاي. iskoolka ugu horeey ee noodaha furay magaciisa waxa la hakal kamaas kooxdaas ayaan haddirtan imaanaysa ayaga ayaan noo furitoon ciyaaro qurux badan ayayna ku furayaan marka kulligeen aan soo wada dhaweyno kooxdan iskool gormi ciyaareena maxaan kaga gudiman ka tirsanahay walaashay ma ku soo fasaxeenne واي سوف سحين ها فسح ايان هاي هادي اذن كوغو ماد علينينا ها اذن كان وايدي سود دعين سيدو قدو الهين وهل كان اذن كاقا سارة دمانتين هاي ان شاء الله ان كستو ان يران اسقرانين هادانا اذي اذ بالدين چعلا دي كورا مبال انا اغنى واكو چعلان يا هاي اي عفية يا walaashi saray aad iyo aad u mahadsan tahay xafadayda ayaan kugu sugayaa walaashi albaabkaygana mar walba uu ku furayaa insha Allah marka hore halkaan aan ka baxo naagtan waxa laga yaabaa xilligan gurigaaga inay farax ka qaado ee waliba afaaray oo dhan ay ka baxday soo lagama yaabane sidee ku dhacaysaana sidaas aniga horaan buu kugu sheegay moqtay meeshaas ina adeertay degan ku dhama qaaltaas oo dhana dhulka la dhigay hal qof ma lagu reebin ku dhama meesha yaa maxaad samaysay ii sheeg walaashi saaray waxa sameyn soo kuma ninkii goon isku sii xumaanina duu waxa maqlo jeelkana waa laygu soo celinayaa soo ma ogid maxaad saa u samaysay bas way way dhamaatan ku guuri way dhamaatan aniga wax badan ma ku qabannin wax yariis la ku qabtay wax badan ma ku sameeynin شنقول إيران هدف صحياتها هاي حافظ هذا وعادك تصبح ولا شيء سهره لا هذا الدتك وان كبري قبل أيام لا تعبان إن دتك ضد درتين هكذا صار نقدان وان كبري فري على سارن فيليس ان ادرتي ادرسكي سي سواكنا مقاعد قنون الله
ايه نودة شغال عم بلونه عيال كما ترتن اول جرنانه كواس حنا بو عيارا يعني دمانتين داود ياشا وحانا وصو دويسان سكول كتمان وحلقي سلقاري هذا صعب يوريرين كسو دويا براو ترتيب بس فريسي اخي فريسو بس هاي نفريسي فريسو غاب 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 سوى وجود في ريفن بالو مرنواتكو عليا مرنواتكو عليا بالو nedir ya hocam bu başka bir şey xari ka si fiican ii dhageyso ciyaar hadii aad ka sileed markano tiyaatarka anaga atoorkaan halkaasna anagaana lagu sacbin lahay naga tagbe cabitaanan doonaha intee usata waa soo laabanaa horeya dadanka wax yar u kaadi ba oo yaan la sheekaysanay maxaa rabtaana